magaalada Hargeysa waxaa maanta munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo gaasimay loogu qabtay tagariyaal aad u tiro badan oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani. Munaasabadan oo lagu qabtay hotel guuleeda magaalada Hargeysana waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, madax dhaqameedka qoyahan iyo hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani, kuwaasi oo si weyn u soo dhaweeyay tagariyaasha ku soo biiray xisbiga maanta. Sidoo kalena waxaa munaasabadan kulamaanay siyaasi Cabdiqaadir Jirde oo la shaaciyay in uu noqon doono gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani. Taageerayaashan ayaa ka soo jeeda beesha degta gobolka Hawi. Khudbada aad u dhaadheer oo laga jeediyay munaasabadaasina waxaa ka mid ahaa dadweynaha ku soo biiray xisbiga wadani xubno u hadlayay waxa hadalladoodii ka mid ahaa. Waxa weeye waxa maanta aniga sharaf iyo farxad weynaya oo reyreynaya ragga xisbiga kula soo boobay. Waa dream team ciyaartooygii siyaasadda intii ugu qaalisnayd Soomaaliland ayaan xisbiga kula soo boobay. Rag lala dagaal galo, raggaa ka wanaagsan markan beeshayda iyo intaa isla helo u malayn waayo ciidii inay hortoogsanayso. Mas-uuliyiinta xisbiga wadani oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyay taageerayaasha ka soo jeeda gobolka Hawd oo ku soo biiray xisbiga wadani, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen: anigoo ku hadlaya magaca taageerayaasha guddiga gobolka xisbiga degmooyinka ee gobolka Maroodje, waxaan si mugyo miisaane oo gacmo furan u soo dhaweeynaa xafladii quruxda badan ee maanta ay soo agaasimeen bulshada deegaanada degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawi ee aad u meesha u dhaweeynaa. Waxaan leenahay ku soo dhaweeyaa gacmo furan. Cabdiqaadir, talada loogu cimaamadaya waa talo loo dhan yahay intii hore u joogtay, intii soo biirtay, iyo intii ugu dambeysay ee soo afmeerta ama u samaysa miisaanka ugu weynaa ee dalkiisa weygeena dhaafay, oo la leeyahay nin ka mudan oo loo sii dhiibi lahaa ama loo sii cimaamadi lahaa ma jiro. Waana wax farxadeeda leh, waan ku soo dhawaanayno dhammaanteenba. Oktoobar 10 bay ahayd maalintii aanu xilka xukuumadda aanu ka degnay, ka saangaraynay. Waxaanu uga tegnay inaanu talada dalka halka ay ku habboon tahay sheegi karo, ka hadli karo, tilmaami karo, maadaama madaxweynihii dalku uu ka haray tartanka cidda talada u tartamaysa inaanu tala ka geysan karo. Waa ogeynin halka ku dambaysay, waa ogeynin in taladii waxba la iska sii waayey. Maanta waxaynu ay tali mare ka tahay waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladan bilan ee quruxda badan ee xisbiga lagu soo dhaweynayo hoggaanka xisbiga, lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha xisbiga mustaqbalka insha allahu tacaala, Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde saaxiibkay oo aad iigu qaali ah. Aan ku hubo inuu hogaamin doono insha allahu tacaala, aan ku hubo inaanu isu kaashan doono, gacmaha isu qabsan doono si xisbiganu u gaadho guul, una gaadhsiiyo qaranka Soomaaliland guul. Galbeedka beeraha labada dibi weyn iyo dibi yar baa marmar la isku xidhaayo si ay isku ilaaliyaan. Khayrul umuuri awsaduhaa, markaa xisbiga wuxuu noqonayaa xisbi gudoomiyihii iyo hogaamiyuhu ay dhexdhexaad u socdaan oo aanu xirsina la cararin. Cabdiqaadirna waxooga aanu la habsaamine ay dhexda isugu yimaadaan. Waana guul runtii. Dagaalka siyaasaddu joogto maaha. Soomaalidu waxay ku mahmahadoqon meel la isku irdee lagu kala tegay moogtaa. Xirsi haddii aan shalay xabadda isku ridaynin, maanta dhinaca kulan ka wada ridaynaa. Reer kulmiyana waxaan leeahay
reer kulmiyana waxa leeyahay saacad siyaasadda ee bannaan baynu ku tartamaynaa meel bannaan baa la isugu imanayaa ha la soo diyaar garoobo gabagabadiina guddoomiyaha xisbiga wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo soo afmaray munaasibaddaasi ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka la filayo dalka inay ka qabsoomaan 28-ka bisha maarich ee 2017 guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay guddiga komishanka doorashooyinka waxaana hadalladiisi ka mid ahaa arrimaha doorashada oo runtii warwar badan ay nagaga jireen in doorashadu ay waqtigeeda ku qabsoonto warwarkaasi waxa weeye in xukuumadda Soomaaliland oo laga rabay inay bixiso kharashka diiwaangelinta inta ka hadhay iyo doorashadaba aan weli la xaqiijin inay shubtay kharashkaas komishanka waa ka sugan yahay war ku saabsan arrintaas haddii ay ka dhigo waxaan ka digaynaa in si loo helo marmarsiiyo ay arrintaasi aanay noqon marka ugu dambaysa inta la baahiyo laydhaa kharash baa lagaa arrintaa waa ka digaynaa waxaan leenahay shacbi ahaan shacbiga reer Soomaaliland iyo xisbiga wadani marna ma aqbali doono cudurdaar aan macquul lahayn intaan la kabeyo waxaa shacbiga reer Soomaaliland ay warwar badan ka qabaan hoggaanka kulmiye ee u tartamaya doorashada maxay warwarka uga qabaan waxay uga qabaan in waddanku uu gacan u galo diktatoriyadda anigu waxaan idin xaqiijinayaa inaan noqonayo adeega shacbigiisa u shaqeeya.